wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay wararka la xiriiray in safaaradda dalka Ethiopia ay ku lahayd Soomaaliland ay joojisay shaqadii ay waday sidoo kale magacii laga bedelay arintaasina waxba kama jiraan ku tilmaamay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Cabdi Naasir Axmed Xirsi isagoo arrimahan ka hadlayna wuxuu yiri qof xildhibaan ah oo xasaanad leh oo qaranka xilwa hayay inuu war aan saliyaratoona lahayn inuu bulshada la wadaago horta waa arrin nasiib darro ah runtii safaaradda sababa waa safaaradda ugu ballaaran aynu dunida ku leenahay waa shaqaynaysaa magacna lagama bedelin statuskeeduna waa halkiisii waxa weeyaan xilli ay maanta ka wanaagsan tahay ma soo maray safaaraddu waxa weeyaan markaa warkaasi waxa uu leeyahay waa war sal iyo raatoona lahayn xildhibaanta isaga ay u taallaa ee meeshu ka keenay iyo cadaydiisiba looga baahayay marka safaaraddu waa shaqaynaysaa wax kale xubnina ma jiraan dhibaatana maada kama jirto dhanka kale agaasimo hadalkiisa uu sii watay waxaanu ka warbixiyey safarro kala duwan oo ku soo maray dalal dibadda iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda oo iyaguna safarro ugu maqan dalalka caalamka iyo shirar ay ka qayb galeen isagoo arrimahan ka hadlayna wuxuu yiri magaalada Nairobi safar runtii safarka walaashay ayaan ku maqnayn waxaanu la kulannay hay'ad kala duwan oo international organizationiska international donoriska caawimaad gaarsiiya waxay ka mid yihiin hay'adda UNODC, GIZ, IOM, European Union xubno ka socda ayaa la kulanay arrimo badan baan kala hadalnay oo siday caawimooyinka ay siiyeen Soomaaliya sida kor ugu qaadi lahaayeen. Waxaan kaloo kala hadalnay arrin khaasatan arrin iminka ku cusub mandaqada iyo adduunka ku cusub oo aada loo danaynayo oo ah human trafficking-ka, tahriibta iyo dadka laga ganacsado sidii hay-adaheena arrimaha ku shaqada leh ay taageero badan u siin lahaayeen oo tayadooda iyo waxqabadkooda kor loogu qaadi lahaa runtii halkaana isfaham wanaagsan iyo soo dhaweyn wanaagsan ayaanu kala kulanay waxaa kale oo ay noo ballan qaadeen ama noo xaqiijiyeen in bulshada caalamka iyo dowladda nuugay dhammaan bulshada caalamku ay taageerayso special arrangement-ka habka gooniga ee Soomaaliland bulshada caalamku la macaamishay deeqaha ku siiso waraaqaha Soomaaliya iyo ay siinayso isku daysan Soomaaliland ku cuna qabateysana aanan noqonaysa aanay u joojin doonin ayay iyagu halkan noogu xaqiijiyeen aad iyo aad waan ugu mahadnaqayna bulshada caalamka iyo international community-ga taageerada ay Soomaaliland u fidiyaan iyo sida ay dhagaha uga furaysteen dalabkii iyo codsiga ay Soomaaliya gudbisay Soomaaliland cuna qabatay xagga dhaqaalaha lagu soo rogo waxaa kaloo jirtaa labadii wasiirba ka maqan yihiin wasaaradda wasiirkii arrimaha dibadda Dr. Saad Cali Shire wuxuu ku maqan yahay shirki midooda Afrika uu ka qayb galay oo ka dhacay Mauritania waxaa kaloo oo booqashooyin uu ku tagay wadanka Ghana wadanka Mali intaana dee wuxuu soconayaa oo wasaaraddu iyo wasiiradu ay ka howlan yihiin sidii de case-keenna iyo arrinteenna aynu dee dunyada u iibgeyn lahayn ee u gaarsiin lahayn Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.